waxaa kaloon in yar idinka warramayaa qiso dhex martay laba ruux. Mid waa mid caasiya, waa qiso aad iga cajaa'ibisay. Mid waa nin caasiya, qur'aankana aad u yaqaan, iyo gabadh cafiifada oo iyana qur'aanka aad u taqaan. Waxaad arkaysaa aayadda qur'aanka ee ilaahay odhanaya yudillu bihi man yashaa'u wayahdii bihi man yashaa. ninkanu aayado qur'aanu ku haasaawaya gabadha kula haasaawaya, iyana aayado qur'aan ay ku difaacaysaa. Markii ugu horreysay waa nin faqiira, ninkani gabadhan ayaa soo agmartay. Gabadhana waa gabadh aad iyo aad ilaahay u qurxiyey. Markaasuu ninkii la yaabay ilaahay gabadhan quruxdu siiyey. Markaasuu aayad qur'aana soo qaato oo wuxuu yidhi wazayyannaaha linnaadiriin buu akriyey, waxaanu u qurxinay dadka daawanaya. Faqaalat, markaasa waxay ku tidhi waxafidnaaha min kulli shayaanin rajiim, shayaan kastoo rajiima ilaahay waa ka ilaaliyey. Markaasuu yidhi bal hiya fitnatun walaakina aktharahum laa yaclamuun, imtixaan baa tahay, dadka qaarkood ma garanayaane fitna adduunka lagu keenay. Markaasay ku tidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, haddaad fitna ii dareemayso dee iska badbaadiyo, iska ilaali. Markaasa wuxuu haddana yidhi nuriidu an na'kula minha wa tatma'inna quluubuna, waxaan rabnaa inaan wax yar ka dhadhamino si niyadda iyadan kacday aa u yara xasisho. markaasaa waxay ku tidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, meherkeen dee adduun baa lagaa rabaay imeherso oo adduun, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markaasaa wuxuu yidhi wain kaana duu cusra, haddaan waxba haynin maxaa la yeelaya, wain kaana duu cusra. Markaasaa waxay ku tidhi xataa yugniyahum allah, inta ilaahay qaniye leeyahay iska sugaan. Markaasuu haddana uu yidhi waladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, haddaanu haynba wuxuu bixiyana. qaalat ulaa'ika canhaa mubcaduun, hadduu faramaran yahay tan oo kale ilaahay waa ka fogay. faxmara wajhuhu qadiiban wa qaala alaa lacnatu llaahi calaa nisaa'i lardi ajmaciin, ilaahay lacnadiisu dumarka dunida oo dhan ha ku dhacdo. faajaabatu lidakari midlu xadi lunthayayn, ayay iyana ugu jawaabtay. Marka waa laba ruux way sheekaysanayaan, waaxid wuxuu ku aasaawayaa qur'aankii, midna qur'aankii buu isku difaacaya. Labadaasiba dee way halkay kala joogaan waa dareemaysaa. Marka qisaska horta ku saabsan dadkan saalixiinta ah ee ilaahay ka dhowray macaasida aad bay u badan tahay, oo haddaynu caawa oo dhan ka sheekeeya isnidhaahno ee ka dhammaanmayno, waxayse aan intaa u soo qaatay dadkii aan nebiyaalka ahayn siday macaasida uga dhowrsan jireen, iyo marka ilaahay uu ka ilaaliyey ifkaba sida ilaahay ugu gargaaray tabaaraka wa tacaala ay ugu liibaaneen iyagoo nebiyaal ahayn. Maantana waqtigan lagu jiro waa waqti alfitna, weliba zamankiinani dadka ku soo beegmay dhallinyaradii waa dad aad iyo aad u nasiib daran, aad iyo aad u ayaan daran, ilaa man raximahu allah, nin ilaahay u naxariistay mooyaane nin kalena ka badbaadi kari maayo. Oo waxay ka dhigan tahay ruux intaad biyo ku riday badweyn aad tidhiyay bar biyihii ku taabanin, macquul mayt? Badweyn buu ku dhex jiraa, haddana waxaad maxaanku idhaa ku xujaysay bar biyihii ku taaban, waxaan dhici karay.